Taliban dalxa ayaa ku baaqay joojinta dagaalada ka soo cusboonaaday qaybo ka tirsan Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga dib u heshiisiinta qaran ayaa ku dhawaaqay qorshayaal xal looga gaaray dagaal beeleedyada ka jira gobollada dalka. Sikriye Axmed Muuse ayaa faahfaahinaya. Ismaaciil Macalin Muuse, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo ka qaybgalayay barnaamijka dooda Jimcaha ee ka baxa Shabeelle, ayaa si kulul u cambaareeyay dagaal beeleedyo maalmihii la soo dhaafay ka dhacayay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka soo daaleen dagaal beeleedyada, isla markaana gacan ka hadalka ay ka wanaagsan tahay in la wada hadlo, isagoo sheegay in waxgaradka dhaqanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ka walwalsan yihiin saameynta colaadaha u dhexeeya dad uu tilmaamay in ay u dhexayso xiriir dhaqan iyo mid wada dhalasho. Waxaana leenahay dagaal waa laga soo daalay, shacbiga Soomaaliyeedna hamuun uma qabo. Waxaana la yidhaa wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaa kaloo la yidhaa oraahdiyaab kaleheed oo aheed wadahadalku wuxuu ku fiican yahay gacanka hadalka. Dagaalaas in la joojiyo xilligoodina kuma haboona. Waa la soo dhaafay walwal iyo dareen runtii muxuu ahaa fajigan oo yaanu ka qabnaa. Khaasatan dagaalka walaweyn wuxuu si yaan yaable u ruxay quluubta dadka Soomaaliyeed. Dagaal waa dhici jiray, dhacdooyin aan dhaqanka kamid ahayna waa la yimid dagaalkaasu. Waxaan leenahay Ilaahayna looga tawbo keeno, hana la joojiyo, dadkuna ha xasuusteen waxa ay isu yihiin iyo wixii ka dhexay jiray dadka deegaankaas. Hadda ku diriraayo intaan ka aqaan, waa dad deegaanka wada dega, waxaa la yidhaahdo dhab iyo dareer wadaag ah, dhalyo hoose ah dhinaca kale, Nabadoon Cali Aadan Nuur oo isaguna qayb ka ahaa barnaamijka dooda Jimcaha Shabeelle ayaa ku dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd xalinta colaad beeleedyada. Siyaasaddaas iyo qabiilaadka dhexdooda waxaa ka daray midda anoona xidgudbaynin tan dowladda xageeda ka imaadaysa ama xildhibaan ha ka imaada ama wasiir ha ka imaada ama guddoomiye degmo ha ka imaada ama maamul gobol ha ka imaada. Waxaasoo dhan waxaa iskale eedeeda dadka iyo dalka cidda dowladaana u nahay dhehaysa oo mataleysa oo magac iyo maaragtay guud mataleysa oona waxaan markaa meel walba dagaal ka dhaco haya, Kismaayo ku dhaco haya, Jubada hoose Midugo ku dhaco haya, waa arkiiseen meel Shabeelleed hoose waxa arag ka dhaceen dadka waagii lakala qufli lanaayo maara isgaarsiin ay jireen oo maarat gaadiid ad jireen oo ma la aha tan hadda ma haysatana waagaasaaba ka fiicneen oo ayahe lusu lugeynayo lusu masaafo intaasoo kilomitr ay ergada iyo wixii dhibka aad quse ay isu lugeyn jireen. Haddaanoo daqiiqad xadiid Kismaayo rabta daqiiqad aad ku tegi oo isgaartiin la iskala hadli karo, oo telefoon la iskala hadli karo, oo media la iskala hadli karo ayaa intaasoo dhib ay dowladda dhageysanay ayna waxay ka qabanayna haba yaraatee wax ayba ka qabanayna oo dowladana aynayn aana dheeraadin. Horta taas dowladda mas-uuliyadeeda iskale. Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ah ku booriyay in xalka dagaal beeleedyada ay ka qaybgeliso dadka ku habboon si loo sameeyo dib u heshiisiin dhaba, isagoo si gaar ah ugu baaqay dowladda in muhiimadda koowaad ay siiso dadka deegaanka. Taana xalkeeda waxa waaye maanta dadkii xalin lahaa waxa maanta iyaga ay mudan yihiin kaalintooda ay qaadan lahaayeen. Marka gunta hoose ee dadka deegaanka laga yimaado waa intii kasoo hartay ee dowladdu oo iyada qeybaha kala duwan ee iyada ee loo baahan yahay inay ka qayb geliso oo dadka xaqiiqada loo baahan yahay ee dhabta aan xalka ee iyaga meesha maanta ay mudan tahay inay ka doonaan ay tahay ee maanta number one. Haddii aan maanta guddi qaran la yidhaahdo guddigan dib u heshiisiinta qaranka ee maanta odana maaragtay guddoomiye Ismaaciil uu madax ka yahay odayaashii kadib maanta dhaqankii ee deegaamada ee si dhab ah uu matalaadooda ayaga la garanayo oo la og yahay oo meesha ay kasoo jeedaan dadkaasi oo ayaga shalay maahane daraad maahane meeshan ma aha meel sagaashameeyadii iyo buuqa iyo yacni Soomaali burburkeedii iyo waxeedi sooyin hadday wareerto abaa loo celinayaa la yiri ee dadka deegaanka yaqaana maaragtay odayaashii rasmiga ah ee dadka ee iyaga u baahan inay xalka maaragtay ee lala wadaago dadka yaqaana inay dowladdu ayada ay ka qayb geliso oo ay noqdaan dadka xalka raadinaya oo aanan noqonin dad maaragtay meeshii looga baahnaa baansiin kusii shubayo
inay ayadana dawladdu laftirkeeda inay isku qaartay ee tacallujiso ama koonfur galbeed ha noqoto ama dawladda dhexe ha noqoto, in marka ugu horeyso gobolka iyo degmadaba inay noqdaan yay ka maaragtay go-daa yaase ku haboon. Hadalhaynta ugu badan ee Soomaaliya ayaa noqotay dagaal beeleedyada walwal badan ku abuuray bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ka dhasheen natiijooyin aan wanaagsaneyn sida gubid iyo gowrac sii kala fogeynaya beelaha walaalaha ah, iyadoo sidoo kale ay jiraan qoysas ku barakacay dagaaladaasi. Talaaska ciidanka dowladda ayaa amro dul dhigay shacabka ku dhaqan magaalada Gurceel, sida warkaani noogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab. Amaradan ayaa la duldhigay shacabka ku dhaqan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ka soo baxay laamaha amniga gobolka Galgaduud oo loogu talagalay in amniga lagu xakameeyo. Taliska ciidamada magaalada Gurceel ayaa dadka shacabka ku amray inaysan u safri karin deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan, isla markaasna laamaha amniga looga baahan yahay inay ku soo wargeliyaan cid walba deegaanadaasi aadaya ama ka imaanaya oo soo garaya magaalada Gurceel. Sidoo kale laamaha amnigu waxay dadka shacabka fareen awaamiir la xiriirta dhanka amniga oo lagu xoojinayo kala dambeynta ammaanka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka booliska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud Daahir Faarax ayaa warbaahinta u akhriyay war saxaafadeed ay soo saareen laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gurceel. Cid kasta ama gaadiid kasta ama qof kasta oo doonaysa inay aado goobaha ay ka taliyaan ama gacanta ku hayaan bixisadu in ay la soo xiriirto laamaha amniga marka ay baxayso iyo marka ay soo geleyso. Cid kasta oo isku dayda inay aado goobaha ay gacanta ku hayaan ama ay ka taliyaan argagixisadu in markaa laga qaadi doono tilaabo markaa ku habboon oo ay ka qaadi doonaan laamaha amnigu waa inay markaa cid kasta oo aadaysa goobahaas waa inay markay baxayaan iyo markay soo gelayaan labadaba ay la soo xiriiraan laamaha amniga arrimo nabadgelyo awgeed ama arrimo anshaxuma darteed ama nabadgelyo darteed dadkii deegaankan hore looga saaray oo hore looga tarxiilay. Waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo dadkaa ka tirsan oo ku fekeraysa inay ku soo laabatay deegaanka in aan loo ogolayn aysana marka isla markaan aysan ku soo laaban karin. Cid kasta oo hore looga saara deegaanka sababo nabadgelyo ama sababo anshax awgeed inaysan deegaanka kusoo laaban karin, hadday kusoo laabatana laamaha amniga ay markaa la tacaalayaan kana hortegahayaan hubka sharci darrada ah. Waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha haysta hubka kala duwan oo sharci darrada ah in ay la wareegahayaan maamulka ama dowladda ay la wareegeyso ama laamaha amnigu ay la wareegahayaan hub kasta oo aysan laamaha amnigu lahayn oo la qabto ama la arko iyadoo la wato miraayada madow. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan gaadiidleyda wata gaadiidka miraayadaha madow leh in cid kasta laba maalin wixii ka dambeeya cid kasta oo gaarigooda lagu qabto iyadoo miraayad madow leeyahay in laga qaadayo tilaabo markaa ku habboon. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka shabeelle Galmudug. Howlgallada lagu soo qabtay ayaa laga sameeyay gobolka Shabeellaha Dhexe. Nuruddin Shardi ayaa qaadanigaya. Wararka laga helayo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada ka tirsan kuwa booliska ee Shabeelle howlgallo ay ka sameeyeen saacadii la soo dhaafay xaafada ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii xalay qarax bam gacmeed lagu weeraray hoteelka Safa oo ku yaalla dhinaca waqooyi ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxaasi bam gacmeedka oo dhaawacu ka soo gaaray mas-uul ka tirsan maamulka Shabeelle kaasi oo ahaa gudoomiye ku xigeenkii dhinaca maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Warsame. Ismaaciil Warsame ayaa ku sugnaa hoteelka Safa ee ku yaalla magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyadoo dabli hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar bam gacmeed ay ku tuureen hoteelkaas kaasoo sababay in dhaawac fudud uu ka soo gaaro. Xilligaa wixii ka dambeeyay ciidanka booliiska ee Shabeelle ayaa howlgallo ka sameynaya xaafada ka tirsan Jowhar iyadoo tiro dad ah la soo qabtay, inkastoo laamaha amniga magaalada Jowhar aysan shaacin tirada dadka la soo qabtay iyo sidoo kale howlgalka ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
جوهر مالمي قدام بيو حي مرتجل نيشو ورق رحيا وقال شباب ويكو قاديان هو تلدا أي دقيه المسؤولين تكترشان مامو الكير الشبالي طلبات كهور قرح مينو او كرد عي افاف كهوري هو تل أي دقيه حلبان اي وزيرا كترشان مامو الكير الشبالي وحاقونا وعمي حلبان كترشان مامو الكير الشبالي يشدو كلي اغاش ميكو حقين كي مامو الكير الشبالي يشدو كلي داد كلي او كسوغنا هالكاس ورقاس وحاشيكتي لرقاق الشباب ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubaland ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka ka tirsan gobolka Jubada Hoose sida warkaani ku faahfaahinayo Cabdi Qani Bashiir Xuseen ciidamada xoogga dalka oo ay weheliniyeen ciidamada ka tirsan kuwa Jubaland ayaa Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaanka ka tirsan gobolka Jubada Hoose saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda oo ka hadlay howlgaladaasi ayaa waxa ay shaaciyeen in ay u soo ragashay la wareegitaanka deegaanka dhowr ah oo hoos yimaada gobolka Jubada Hoose waxaana sidoo kale ay shaaciyeen in ay wili wadaan dardargelin ku aadan raqaaqyada iyo howlgalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolkaasi oo ay saraakiishu ku sheegeen in looga gol leeyahay sidii gacanta dawladda dib loogu soo celin lahaa deegaanada wili ka maqan oo ay Al-Shabaab maamulayaan si kastaba ha ahaatee deegaanka iyo degmooyin dhaca gobolada dalka ayaa wili waxaa maamula xarakada Al-Shabaab kuwaas oo ku xoogan waxaana meelaha qaar mararka qaar dhacda weeraro gaadma ah in lagu qaado ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM sidoo kale ciidamada maamulka Jubaland ee ku sugan qaar ka tirsan deegaanada maamulkaasi halka adwarkaasi duurnimo kala socotaan dhigistiyaal waa Shabeelle Muqdisho Soomaaliya Turkiga ayaa sheegay in gargaar caafimaad uu diray wadanka Ingiriiska si loogu la tacaalo cudurka COVID-19 oo dalkaasi uu ku dilay kumanaan kun oo qof. Saraakiisha dawladda ayaa sheegay in diyaarad sida qalab caafimaad iyo maaskarada wajiga ay ka duushay maanta garoonka ku yaala magaalada Ankara ee xarunta Turkiga, taasi oo ku sii jeeda dalka Ingiriiska. Dad gaaraya 7,978 ayuu coronavirus ku dilay gudaha dalka Ingiriiska iyadoo ay qaadeen cudurka 65,077 oo uu ku jiro ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda.